qoraabooba yuusuf tacaale oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlaya magaalada hargeysa ayaa markii ugu horreysay dul istaagay xeerka kufsiga hore aan sixiyeen golaha wakiilada somalilan sidoo kalena loo gudbiyey madaxweynaha somalilan waxaanu booba yuusuf tacaale arrintaasi ku dhaliilay mudanayaasha golaha wakiilada ee haatan ka hadlaya xeerkaasi oo uu tilmaamay inay iyagu hore u gudbiyeen waxaanu booba yuusuf tacaale ku baaqay in tixgelinta arrinta ka hadalkeeda loo daayo bulshada isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi xeerkan lagu suntay ama loogu waqlay xeerka kufsiga oo mar ay fiicnaan lahayd magac intaa ka baahsan in la siiyo xaligan shaashadaa daawanayay maalmahan oo dhan gaar ahaan xalay sidii loo hadlaysay qurux badan oo ummad ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaan bayna dhaqdo may ahayn waxaad moodaa shaashadii inay iska noqdeen shookigii layska ashkateeyey oo kale asluubta iyo siiqadda iyo afka lagu wada hadlayay af waayeelnimo xilkasnimo ah oo qurux badan oo milgihii lagu wada hadli jiray huwanaa mu ahayn xeerka cid baa soo curisay xeerku wuxuu soo qaatay uu soo maray majari caadiga ahaa waa la soo curiyey waxaan u malaynayaa inuu ka yimid golaha wasiirada wuxuu yimid golaha wakiilada waxaa loo gudbiyey golaha guurtida wax ka bedel iyo kaabis waa lagu sameeyey wuu noqnoqday aakhirkii xeerkii waa loo ogolaaday golayaashii qaranka ee xeer dejinta wuu ka baxay wuxuu dib ugu noqday madaxweynihii madaxweynihiina saxiixii ayuu ku duugay xeerkii waa xeer jiraa oo sharci ah oo intii xeer mari lahaa soo maray oo dadweynaha hor yaalla cidda maanta hadda uga furayay waxa weeye ummaddan lagu dhaqayo ummaddan lagu dhaqayaana waa ummadda reer somaliland ummadda reer somaliland cid ka wakiilaho koox ama qayb ama inihi ma jirto waa ummadda oo dhan ummadda aqlibeedeedu waa dhallinyaro rag iyo dumarba leh kuwa xeerkani sii taabanaya waa kuwaas hadalladii xalay waxaa ka muuqday inaysan qarabaxayeen markaanu jabhadda ahayna sanamtii ayaanu odhan jirnay silsilad bkm baa baxaysa waa marka sanqadha lacagtu jirto welibana tani rubaabi ma ahayn xalay la hadlaye toox yartii xasanaysay ayay ahay shaashadaasaa la imanayaa wixii la doonaa lagu hadlayaa cabdigood oo idinka arkayo markuu hadlay waa ka yidhaahda waalicas taasi waa waalicas buu dhaa bimacna alkalima wixii xalay lagu hadlayay baa waalicas ahaa xeerku uu soo maray majarihiisii iyo intii uu mari lahaa uu xeer ku noqon lahaa dadweynuhu hor yaalla iminka waxaynu sugnaa waxa weeye dareenka dadweynaha dadka madaxda ah iyo dadka golayaasha matela xeerkan xafladaa loo qabtay waa loo waqlay waa la hambaliyeeyey waa la duceeyey anu ma daafacayo manaan akhriin markaan akhriin unbaan raayigayna ka jeedin karaa laakiin tii kuwii u sacabtumayey ee daafacayay baa xalayna dacweynayey taasina mid soconaysaa maaha oo waxani waxay noqonayaan cayin loo geysanaya garaadka iyo garashada dadweynaha oo iminka intaan wax ku yidhaahdo dadka haddana beritaan hadal kale la imaado hadalka waxaan ku soo ururinayaa si mas-uuliyadi ku jirto oo xilkasnimo ah oo aan shaashad la taagnayn wixii xeerkan ka qaldan dadweynuhu soo gudbiyo u gudbiyo xeerkan wuxuu ku fadhiyaa dastuur waxaanu heshiis ku nahay jamhuuriyadda somaliland ku jirtaa ee ina dhaqaa waa dastuurka qaranka xeer dejinta guddida fulinta garsoorka saasaynu dhisanaya wixii ka hooseeya dhismayaal kale oo aan ku suntanayn halkan oo dalkan ka taliya ma jiraan marka hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa innagoo si dhowrsoon oo asluubaysan u wada hadlaynaa dadweynuhu ra'yigooda soo gudbiyaan oo cidda ay khusayso ma hayaanu iminka dastuurkii si faahfaahsanna uma qaybsani laakiin tii laasim dastuurku wuxuu saamaxayaa markay waxaan oo kale dhacaan oo aan isleeya markii ugu horreysay oo tani dhacdo xeer xeer dejintii ka baxay madaxweynuhu saaxay dabeedna salu ka yimid marka ani waxay la tahay dastuurkaa loo raacayaa maansadiiyo hasraawiyo gudgudaynu raacaynaa guraanaanta qiil lagu saxo loo gudbaa jira bani aadamku wax kastuu sameeyo si looga baxo ayaa jirta ee sidaa ha la yeelo aflagaadadana ha la joojiyo sharaf xumadan ayaan ummadda loo horseedinoo dee maalin walba shookigan aynu taagannaa shaashadda ah dee halaga waantoobaan leeyahay wasalaamu calaykum. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.